دكتاس اكسكلوسيف وحي اذا كفرتي دكان كذا سدحاد حافظ دلستون او كمدها مقاله لندن دكان كان ايا وحا الف راي سدح يتوانكا بشان ابريل سنه كان لبدا كون يافر يتوانكا دكتاس ايا وحي سدح ساها ونقطي شركتا وقو مقع وين ودن كان يوكي كارهان حقا علابها قريها شركتا دكتاس اكسكلوسيف ايا وحي قبطي فريتان عالمي او لعجبين لما اندتكا كسوقيب غلي فريتان كاسي وحانا كسوقيب غلي مدح بدن او كالتي ميد ودن كا تركيغا اي وليبا ودن كان انجريس كا كواسو لغو عزومي حفلة دا فريتان كا دكان كان عصوب اي حافظ دا دالستون اي مقالة دا لندن mid kamid ah madaxda Doctors Exclusive ayaa sheegay in shirkadda Doctors lagu abaalmariyay inay noqdaan shirkadda Turkiga ah gaar ahaan midda ugu sareysa ee UK xagga alaabaha guryaha waxaana kamid noqotay shirkadaha ugu dadaalka badan iyo waliba kuwa ugu qiimaha dhimista badan xagga alaabaha guryaha waxaana ku faraxsanahay in sanadkan afurno dukaanka saddexaad ee magaalada London waxaan si wadin doonaa inaan si noqono shirkadda ugu wanaagsan xagga alaabaha guriyaha ee sanadka soo socda ayuu yiri mid kamid ah madaxda shirkadda Doctors Doctors ayaa waxa keli karta alaabta lagu talagalay guriyaha kuwoodii ugu quruxda badnaa sida jiifka fadhiyada alaabaha qadada iyo waliba kuwa xafiisyada Doctors ayaa waxay ku dadaashaa alaabta inay u fududeyso macaamiisheeda sidii alaabtaasi ugu sharxi lahayd guriyahooda ayda shirkadan ay qiimo dhimis bilaaran ay u sameeyayso si ay u raali geliso macaamiisheeda halka waxa laga furay doosan dukaanka la yiraahdo Doctors Exclusive ku soo dhawaada wax nagu soo dhawaynaa gacmo furan iyo qiimo jaban Doctors ayaa waxa ku caan baxday inay soo jiidato macaamiisheeda adigoo qaadanaya alaabti ugu dambeysay ay soo bandhigto shirkada Doctors ayagoo wax riba ah aan ku saarin sidoo kale Doctors ayaa waxay ku keenaysaa alaabta noocii ah qaadato UK meel waliba ka degan tahay si lacag la'aan ah Cabdirashid Maxamed Nuur Cabdirashka Universal TV Dalston London